وزاري الوزاري أو مع حسن شيخ ووحو وحو كتر أي هلا قونن حيل كأو هاينا كقب حي كقاتي جبلا وحن كسر قب قبين يا هذا الكيجي لمان ومدى صوماليا الملكة سوي جوغانبا وعن كل سلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته ما أنتو حاربين كهذا دور قلب وصبابين يو دولة صوماليا أو نقطة إنه حسن شيخ محمود كده وحال بال بال كلية إنه بولد اللي وريكتي أو أيكو رواقين هذا دبعت دي, دي كده على وجود بيسي مجال هذا موجود شو واحد عادي حل بعنا فكر كذا كهالي أو كسر أسناء أرميه إتوبيا مصر لي أو كهالي دبعت هذا يا كسر سعت أوجد وحال وجود رواقي إن حل بعنا ذا جريه هذا لوجوده لنا لايو كواسو كده واقن حد iyo axmed diiriye wiilkiisa oo ahaa odayaashii la magac baxay beelaha hwiye ee ku qaraaban jiray waxaa ii sii raaca arrinta aal koonfur galbeed iyo xildhibaannadeeda ee sii jooga magaalada muqdisho waxaan ugu baaqayaa maanta lama joogo maalin xasan sheekh uu marna dastuurka ku beddelanayo marna ummadda soomaaliyeed uu ugu qabiilaynayo dowladnimadiina uu ka dhiganayo hal qabiil waxaan ugu baaqayaa koonfur galbeed see u dhan tahay xildhibaannadeeda inta yaroo xasan sheekh sabood garaynaysa mooyaane inta kale waa inay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay tagaan caasimadda kumeel gaarka ee baydhabo waxaa kaloon koonfur galbeed ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cabdicasiis lafta gareen inuu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay dowladda xasan sheekh oo uu qabiileeyey oo uu ku dhaqaalaha ku raadsanayo oo uu ka dhigtay guri uu leeyahay iyo xaasaskiisoo kale uu ka dhigtay sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa koonfur galbeed sida ugu dhaqsayaa badan inay ka baxaan xildhibaanadooda ay gaadhaan baydhabo waxaa ii xiga qodobka labaad oo ah gobolka gedo gobolka gedo sidaad la socotaan waxaa idinku biiray dhad badanoo xun oo itijaahii shacbiga reer gedo lumiyey oo meelay u socdaan la garanaynin ooay ka mid yihiin xildhibaanadii lagu doortay الوق احمد مذوبه يروب لبا هنا اي كينن سدا شرع دردو كو كينن ان اي غلا كلا فورفورين مال مالا اسودان لغران لايه وحان ليه كورنيل روفلي او اادو ادك او مرر بدن كا هلي ارينتا iyo arinta koonfur galbeed ka hadlay ee dhibaatada maanta ka taagan ee lagu doonayo in ay ku soo duulaan xasan sheekhiyo waxaan leeyaha hadii ayaga lagu soo duulo inayd idinkana badbaadaynin aydanku badbaadaynin gobolka gadow waa inaad taagyeertaan hiil iyo hoo <muchos> iyo xoogba oo la tagtaan aad si toosa oo la safataan koonfur galbeed waxaan leeyahay jubbaland jubbaland sidaad la socotaan dii nbishii tobanaad d kii ilaa maanta oo shan tahay بشي سجالات لبدي يكون يافر يلا باتن كي واحد أحمد مذابة أو كم دل يدل يدع يكفسي يحالفون دلك وحون كم أفر حافظات على اللي شغالها فرجا يفان ولا اتجاه السياسة لنا انو إنه عن شورتك عروس كليه دخلنا كسميستو ma ahayn ittijaah dal iyo dal lagu horumarinayo wuxuuna si toos u beegsaday dadkii deegaanka ku noolaa uu baabi'iyey uu la dagaalamay uuwaxwalbuu ku sameeyey waxaan leeyahay axmed madoobe tale laguma sugayo dhadka deegaanka uu dhashayo inaad diyaargarowdaan ee aad la safataan koonfur galbeed ee ee koonfur galbeed si toos oo la safataan xoog iyo xoolaba aad kula safataan haddii koonfur galbeed lagu guulaysto waxaa ku xiga jubbaland yuusan idin affa idiin macaynin حسن شيخ محمود إيه رئيس الوزراء أو أه مع وشدي حسن شيخ أو وحو كتر لا قون حيل كأو هاي أنا كجب حي كقعتي جبلا وحن كسر جب جبان هذا الكيجي أو إيه سعدة ولتو إيه سعدة وحى فرحات مدن وحى فرحات مدن إن العجيب بيش عالم كه ay joojisay qoyo nmilyan oo u soo socotay xasan sheekh loona joojiyey sida inuu looga baqay inuu u isticmaalo qabiil inuu ku laayo taas aawgeed ayaa looga joojiyey waxaa kaloo la joojiyey lacagtii arintii ansixinta unite nation ka joojiyeen atmis oo loogu magacdaray hadda asum oo ayadana la joojiyey in la ansixiyo in aksum ay la wareegto dalka sababaho ah

ay ka qabtaan xasan sheekh dalka isla markaana ay ku dhawaaqaan inuu is casilo haddii taa dhici weyso dalka wuxuu u jiheysmayaa dagaal sokeeye oo ah xasan sheekh iyo inta beelaha hawiyanima ku taagyeerayso iyo soomaalida ayaa ku dagaalami doona waxaga ayay ka samaysata saldigyo waxaadna ka tirsan tahay dowladda federaalka e waxaad ka tirsan tahay etoobiya matihid nin maanta ka madax banaan etoobiya ee madax bannaani ay qaadatay kilarka shanaad dhibaatada ugu weyn

ماتي تي يا إيه دد ميسو فكر كحسن شيخ يا إيه مصر يا إيه وطن وحن هذا الكي كوسو جب جبين يا وما دو سوماليات إنا ودي أرجعوا ده دل كي وحوا قال دجال مثل قصوا نقولنا يا نماها كون فرق البيت عبد عزيز لفت جرين وحن كوسو جب جبين يا إنا كل واقضه إنا كمل حبنان تاي دولة سيدا وجود أخسيا بري يا إيه بردن بأنت كبل أبوتو أنا كل واقضه والسلام عليكم ورحمة الله

maantan uu leeyahay etoobiyaaan la dagaallamayaa waxaa iisii dheer kiliibkaas markuu soo baxay waxaa ka daba hadlay heelaaley oo u tiriyey gabayga la dhaho ay dharaarciye taa ayaan ku soo gabagabaynaya labadaa kiliib ummadda soomaaliyeed inay arkaan ooay dhegaystaan xasan sheekh markuu kaga dhawaaqayo inaan etoobiya kilibkisanad ka mid tahay iyo markii nin ka tirsan dhalka soomaalida ah oo gabayaa ah uu u sameeyey gabayga la dhaho ay dharaarciye labadaa kiliib oo ayagana ah aad dhagaysan doontaan markuu hadalkaygaaan ka baxo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakausa oo maqal waxaan dhimaanay shega idhegaysa oo maqal waxaan dhimaanay sheega dhowrsana horteed bay ad dhaartiyan furay e dhalayda markan curinayen dhibay magaceeda ma dhammaynin qayb baana dhiman waanigi dhahay e ma dhammaynin qaybaana dhiman wanigii dhahay ee mar haddaan dhuddii hore tirishoway dhaxdaana taallo oo weli dhibkan uu allifee dhaliyey i muuqdo ma dhexgala iyo meel kale anontaa dhammaystirine dhiil buuxda weyomberi baa qaarka soo dhuuraane dhab u maqal dhegaystowtaniina waa ay dharaarciyaye dhabu maqal dhegaystowtanina waa ay dhararciyey e xassan sheekh inuu yahay dhimadadu dhimir liita iyo qofan dhannayn oo aqliga dhawac kaga yaallo dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhandhana dhdhaqdhaqaaqyadiisii horay dhab uga muqdeene shakhsigay dhegaystow markaad dhuxda hadalkayga dhalliilaaansaariyo aniguusan dhibca u siiyey dheeraad badhbaa ku a waxaadan ibadhihi doonin adba waad ka dhexaniha deer dhibadu galay isagon si isuu dheli tiran dharnaba u soconin oo kala dhinnayo waqii aan dhammays noqonin ogaadeenyo dhofku ku tegay dheehu kaga dulye eeggana mid kale oo dhinnaydyaan dhambaalayaye wuxuu inuu dhimad yahay siyan kaga dhadhiciyo dhagta furo waxaan ku dhecgeli falla dhumuc weyne mayd dhinto masiixii oo qabrina lagu dhawaynaayo dhancadiyo hadday noqon lahay dinta lagu dhaalto labadaba kuwii uga dhowaadhigna ugu yiilay dhalashana ka xigey oo nidaam dhaqanna raacaya ay dhinacyo joogaan siyay dhihii lahaayeenba inta wuu dhabmaan uga hormaray oo u waada dhaafay waajib dhebad siduu gudan rabbina ugu dhowaanayo intuu dhabar ka goday oo madaxa hoos u dhaadhiciyey waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaarla dawaniye waajib dhab <muchas> ah siduu gudan oo rabbina ugu dhowaanayo intuu dhabarka guday oo madaxa hoos u dhaadhiciyey waa wiiisujuud oladhaydhaldwnye waa wixii sujuuda oola dhacay dhaarladaawaniye markaasuuna meel kaga dhacay oo diintii dhawacaye mid kalena dhegayistow siyaan kaga dhaadhiciyo dhagta fuur oo haddan ku dhibcieni oon dhambaalayaaye madaxweyneyaal tooban dhannaa ama dhowaynaayay oo midiba kursiga dhaar qabtoo u dhulkaani yeeshay ayagoon xilkii um, okay, dhiriq marmarin oon dharqan dhabannin oon diinta meel kaga dhicin oon dhaqanna ceebaynin oo sharaftii guuda dhulkiyooti dadkaba dhowray dharkooduna nadiifyahay hortii dhaafay baa jiraye midudhmid ku dhacayna malahayna sagu dhiqadugalaye tu kalana dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo lixdankii xeerkii la dhigay oo dhimannine jooga qodba lagu dhex daray oo weliba dhaad macuulusaystay wax kastaba hadduu dhaco inaan dhalan ruglo yeelan oy lama dhaqajan yihiin loogu dhigay buugga dhulka iyo xuduuddiiyo dadkana dhabuu qusaynayay oo aadna loo dhuujiyey oo dhawrahaa jiray ee dhammaan way tixgeliyeen kuwii dhaafay ee horaa ee